madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan maanta ula qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda federaalka soomaaliya. Waxa uu kala hadlay sidii loo miday lahaa howlgallada ciidamada dowladda soomaaliya ay wadaan, islamarkaana looga hortegi lahaa in isku dhacyo ay dhex maraan ciidamada dowladda soomaaliya dhexdooda. warbixinta warkaasi waxaa magaalada muqdisho inooga soo dirtay wariyeena faadama sheekh cabdullaahi. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan wada tashi ah la qaatay dhammaan saraakiisha ammaanka ee dowladda soomaaliya. kulankan wada tashiga oo madaxweynaha soomaaliya uu shirgudoominayay ayaa waxaa looga hadlay sidii loo heli lahaa ciidan buuxiya boosaska ay ka baxaan ciidamada AMISOM iyo ciidan soomaaliyeed oo hanta guud ahaan ammaanka dalka ka gadaal marka ay ka baxaan ciidamada AMISOM. sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay sidii ciidamada soomaaliya ay u midoobi lahaayeen una noqon hayeen ciidan matala hal dal iyo hal dad, isla markaana meesha uga bixi lahaayeen shaqooyinka soo kala dhexgala ciidamada. shirka ayaa markuu uu soo gabagaboobay waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed. maanta bisha 13 tahay ee July waxaa madaxweynuhu isugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida taliyaasha hoggaamada iyo sarreyaasha oo dhan. waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah. mid ah sidii looga wareejin lahaa amniga ciidamada AMISOM ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee amniga Soomaaliya si ula wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan, khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho. taas waxaa qodobkood u ahaa aada loogu dheeraaday madaxweynuhuna uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas loona baahan in dalkan loo dhinto naftana loo huro. taas qodob koowaad buu ahaa. qodobka labaadna wuxuu ahaa madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda, frictioniska yaroo dhacay iyo xurgufta yar inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya, hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna u adeega, in ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya, yaanu ahayn ciidan dhowr dowlad oo kala shaqeeya. ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa, hal dowlad buu shaqeeyaa, hal shacab buu shaqeeyaa, ciidankuna inuu hal noqdo ayuu madaxweynu aada ugu taagtaagsaday, aada u booriyey. waa isla qaadanay taayada laftigeeda. waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan isugu yimaadaan, guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada ay ku wada shaqeyn karaan. intaasi maanta arrintaas. faadmashq cabdullaadan kalsan tv muqdisho.